بسم الله مقعي قوا حلبان السعدية ياسين حاجي ان وحن ربا ما انت حلبان هذا انت كهالي انت ايقو الرئيسي ايان لقبا فكرك اولي وحن ربا انا ان كدره دباطة دي شالي كدع ضي قولها بارمانك او اهيج انا صوير راي انا انا وحن كم ذا حلبان ذا قده كجري او نصيبك ويا شي كمان وبنان شان يلا باعتان او صوك قلي انت كلي بناك اللي قوعليه waxayna dhibaatooyinka ugu badan oo aan rabno inaan ka cabano oo media u sheegno Soomaali weyn aan u sheegnaa waxay ahayd in ciidanka la dul keenay ciidankana la dul keenana waxay ahaayeen ciidankii qaranka ay lahaayeen oo al shabaab iyo loogu talagalay qaraxyada inay ilaaliyaan in baarlamaan loo soo kaxaysto waa ayaan darmada ugu horeysa waana wax laga soo gudbay in ciidan baarlamaan loo isticmaalo waa wax waqti hore ugu dambeeyay middeeda kale waxaan rabaa inaan inta ka cadeeyo taliyaasha ciidanka waa cambaareynaya wasiirka amniga kulligood cambaar baan u soo jeedinayaa khaladaadka ay ku isticmaalayaan oo iyo xog sheegashada iyo diktatoornimada ay sameynayaan oo wali caada taliyaashii ay derbiyada kaga leeyihiin waxaanu qaban lahayn waa baabi'in lahayn iyo waxbaan lahayn lahayn ay la soo istaagayaan derbiga oo kaamirada idinka hortiina idinla yimaadeen xildhibaanaan lay rabnay ay leeyihiin wali caada waa wax inay iscasilaan ay waajib tahay ula caado marka midda ugu horeysa waxaan kala oo rabaa inaan halkan ka cadeeyo oo aan maanta idiin sheego bahda meediyaha baarlamaanku waa sharci dejiye madaxweynaha waa dadkii saaray oo positionka heerkaas ah dadkii u doortay baanu ka mid ahayn annaga dadka xataa aniga waa iga fariin darbiyada waxa ku soo qoraya waxaa arkaysaa xildhibaan baa farmaaja waxaa laga sheegay sidaa iyo sidaa war dadka dadweynaha ah waxaa ogaataan baarlamaanku inuu isagu dhalay madaxda maanta joogta hadday tahay madaxweynaha ugu sarreeya annaga shalayto baarlamaanaha codkayaga aan siinaybuu ku fadhiyaa berina waa kala noqonaynaa haddii waddanka uu u dhaartay uu ka soo bixi waayo horta taa inaa madaxiina gelisaa shacabweynaha soomaaliyeed ma aysan dhicin nolosha lagama arkin meelba meediyaha waa ka wada aragteen ciidankii furimaha ku jiray oo dhan baa shalay lasoo saaray maalin walba qarax baa dhacaya waddooyinkii waa wada xiran yihiin soomaali dadkii masaakiinta oo shacabka ahayd hal qofoo suuq aada ma leh dadkii ciidanka ahaa lahayd inay nacam waddooyinkii u furfuraan weeye waxa waddooyinka loo soo jeediyey waxaana taa ka mas-uul ah waa madaxweynaha waddanka qaranka u dhaartay ani intaasaan rabaa inaan idiin sheego waxaan u soo jeedinayaa mar labaad madaxweynaha daartii aad dhaaratay waxay ku jirtaa meel kastoo meediya ah sharaftii aad dhahaysay xildhibaanada a shalay u mahadcelinaysayna meel kastoo meediya bay ku jirtaa markii lagu dooranaya hadalladii aad ku hadlaysayna madaxweyne meesha meediyahay ku dhex jirtaa marka waxaan ku leenahay ka soo bax luuqa aad ku jirtid mas-uulka aa u dhaaratay oo ilaahay kugu ogyahayna waajibkeeda ka soo bax madaxweynaha anigu cid kale ma rabo inaan cabaareeyo cid kale inaan usoo jeediyo ma rabo only madaxweynaha ummadda soomaaliyeed oo baawarka annaga aan siinay ayaan la hadlayaa waana mahadsantihiin waxaana ku leeyahay madaxweyne u soo jeenso ummaddaada wixii aad shalay xasan ku cambaaraynaysay wixii shalay aad ku maagaysay dawladda kaa horreysay waad dhaaftay xadkeedii waana ceebowdeen dawladdu waxaan ku leeyahay shacabkaa fiirso xildhibaanadana ha ixtiraamto intaasaan idiin sheegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu